rasaabka gobolka awdal mudane maxamuud cali saleeba ramax weheliyo duqa degmada boorama mudane maxamed xuseen madhane iyo xogayaha dawladda hoose degmada boorama muumin xuseen ayaa waxay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen laba wado laamiyo oo cusub isla markaasina laga hirgelinayo bariga iyo galbeedka magaalada boorama dhagax dhigan labada wado cusub ayaa wax uga horreyntii ka hadlay xogayaha dawladda hoose degmada boorama muumin xuseen waxuna carabka ku dhuftay runtii waa waxqabadyada laga sugayay degmadu inay qabato ama dawladda hoose qabato isagoo kulle maayorku faahfaahin doona waxaan uun rabnaa waxaan dadka u sheegaynaa annaga wixii laga filayo waan dhammaystiraynaa innagana waxaan idinka fadhinaa caqabadaha jidadku ay ku hay ay aan uga baahannahay waxa weeyaan guri kasta ama meel kasta oo guriga wadadaa la samaynaya ka hor timaada waxaan idiin sheegaynaa halka ay ku beeganto haddii ay danta guud iyo danta gaari iska hor yimaadaan waxaa la raacayaa danta guud duqa degmada boorama mudane maxamed xuseen meedhane ayaa wuxuu ka warbixiyey ujeeddada labada wado ay u dhisayaan iyo cidda ka caawinaysa waxaan diyaarinay 15 casho gudahood contribution-ki aan ku dirsanaynay waddadan way u taagnaayeen haddii sanad la waayi jiray ama 5% dawladda hoose ku daraysay baa la waayey lalaha maanta waan diyaarinay labada wado waxaan ku daraynay waa $14,000 barasaabka gobolka awdal mudane maxamuud cali saleeba ramax oo halkaas ugu dambayntii ka hadlay maamulka cusub ee degmada boorama ku dhiirigeliyey inay horumarka ay halkaasi ay ka sii wadaan waxaan mar labaad u mahadnaqayaa maamulka cusub ee dawladda hoose oo gutay waajibaadkoodii ka saarnaa adeega bulshada dadweynahana mar labaad waxaan ku celinaynaa in ay isxilqaamaan oo deerarkan guri walba labada saddexda loona dhagaxa la soo hordhigayo iyo gidaarkan dheer ee la soo samaynayo in gurigu qiimu yeelanayo marka wadda bartee qaar badan baan jaanisu heli 27,000 oo guri baa ka dhisan magaalada marka laga reebo sandaqadaha iyo aqal soomaaliyada si kastaba arrintu haatee labada wadee cusub ee la dhisayo ee laga hirgelinayo bari iyo galbeedka magaalada boorama ayaa waxayii waxqabadkii ugu horreeyey ay fulinayaan maamulka cusub ee dhowaan ay doorteen golaha deegaanka ee degmada boorama oo maxamed xasan ismaashad bere